iyadoo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wareegtay ka soo saaray in aan gaadiidka dawladda iyo hantida qarankaba loo isticmaali karin dhinaca ololaha iyo sidii loo isticmaali lahaa warbaahinta dawladda si siman ayaa maanta arrintaasi waxa ka hadlay xisbiga mucaaradka wadani waxaanu hadlay kaaliyaha dhanka warbaahinta ee musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka wadani Muniir Axmed Cigaal isagoo arrimahaasi tilmaamay in loo fuliyo sidii madaxweynuhu ka soo saaray isagoo ka hadlay wuxuu yidhi wareegtadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo xisbiga waa soo dhaweynayna ee uu sida wanaagsan uga hadlay inaan xilligan oo aynu gelinno ololihii arrinta badan ka hadli jirnaa in gawaadhida dawladda shaqaalaha dawladda ee ka reeban inay ololeeyaan ilaacadda iyo raadiyoga dhammaantood aan loo adeegsanin olole gaar ah oo xisbi gaar ah ciddii u adeegsataana wareegtada waxaa ku xusnay inay dembi qaran ku dhacday oo laga xisaabtami doono lagu ciqaabi doono aad iyo aad baan xisbi ahaan wareegtada u soo dhaweynaynaa ugana mahadnaqaynaa madaxweynaha waxaan sidoo kale aan jecelahay inaan kelmad ka xuso meelaha wareegtadaasi xusaysay waxaa ka mid ahaa raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo in badan xisbiyada mucaaradka ay ka hadlaan oo wasiirka warfaafintuna Cismaan Saxardiid Masar Cadaanina uu in badan majar habaabiyey dhexdhexaadnimada inay u ahaada maadaama cashuurtii dawladda taxpayerskii islaanta tabaadhada iibisa cashuurta laga qaado ay ku baxaan oo hawada ku galaan raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku Mr. Saxardiid waxaan leenahay de madaxweynihii aad magaciisa ku celcelin jirtay baa soo saaray dekretada fuli amarkiisa oo ka bilow maanta ku dheeda waan wacnay telefishinka qaranka oo weli hawshii muu bilaabin iyo raadiyo Hargeysa toona marka waxaan leenahay haddaad u soo calamaytay inaysana soo dhaqso oo waqti badan kuuma hadhin haddii aad amar sugaysana tii madaxweynuhu way kuu timi marka warfaafintu waa muhiim dowlad warbaahinta qaranka dowladdu kale leedahay wargeyska dawan uu ku jiraayo Sayid waan hubaa inuu ninkaasi wareegtada madaxtooyada u hoggaansami doono laakiin Mr. Saxardiid mar kale waan ugu celinaynaa xisbi ahaan inuu u soo degdego amarka madaxweynaha oo uu dhammaan xisbiyada waqti isku mid ah iyo time isku mid ah u baahiyo oo aan xisbi gaar ah adeegsan warbaahinta qaranka sidoo kale shaqaalaha dawladduna iyaguna waa inay ka reebadaan waxaynu arkaynay garsoorayaal agaasimo waaxidiyo agaasimayaal shaqaale hoosaadiyo oo intuba ka dhex muuqday safaradii murashaxa xisbiga kulmiye uu ku marayay gobolladan galbeedka dhowaan uun markii bishani soo afmeeraysay waxaan kaloon ognahay in gobolka Togdheer imikaanu ka soo laabanay shaqaale badan oo dawladeed ay arrimaha ololaha ku shaqo leeyihiin waxaa ugu dambeeyay xaflad lagu sheegay beel ka mid ah beelaha Soomaaliland gaar ahaan beesha qorniga bara saabka gobolkaasi qabanqaabiyey oo wasiirka howlaha guud runtii uu hawsheeda lahaa in shaqaalihii agaasimo waaxidyadii iyo isuduwayaashii gobolkaasi qof walba lagu yidhi 10 qof la kaalay waxay ka mid tahay uun dhibaatada lagu hayay hadidaada shaqaalaha marka waxaan leenahay shaqaaluhu way ka reebay yihiin shaqaaluhuna way maqlayeen wareegtada ha ku dhaqanqalan ciddii u hoggaansami weydaana anaguna waan soo bandhigaynaa oo hadda laga bilaabo waan soo bandhigaynaa iyaduna dembi bay ku dhacaysaa marka hadalkaygu maanta wuxuu daaraa uun bogaadin aan madaxweynaha ku bogaadinayo wareegtada iyo inay u dhagan uulaadaan qolyihii xiinka guulwadeennimadu marka hore runtii xoogaa xawaaraha ku waday oo ay dhimaan doorashooyin wanaagsan bay rajaynaya in dalkeenna ka dhacaan oo xoro xalaala xisbigii soo baxana lagu tahniyadeeyo si wanaagsanna aynu u tartanno oo hufan taasa Soomaaliland oo dhan guul u ah dhanka kale xisbiga mucaaradka wadani markii ugu horeysay wuxuu tilmaamay in guddiga dhanka ololaha uu magacaabay xisbiga muxaafidka kulmiye ay ka dhex muuqdaan shaqaale dawladeed isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi wallaahi guddida ololuhu guddi fool erisa wadada xisbi kasta xaq buu leeyahay inuu guddidiisa dhisto oo murashaxa xisbiga wadani murashaxa xisbiga kulmiye ahna guddoomiye xisbigaasi sidaan anagu xaq ugu leenahay buu si xaq ugu leeyahay inuu guddiyadiisa dhisto oo guddiyadiisa uu soo samaysto laakiin waxaan ka arkay inay guddiyo dhoobo eris ah oo iscasilaada fara badan imika ku bilaabmeen awdal bay iscasilaad fara badan aan ka arkay gaar ahaan wasiirkiina hore xiriirka golayaasha Cali Xaamed Jibriil saaxil bay iscasishay mas-uuliyiinka ka tirsan baan arkay oo awdal oo leh guddidaha lagu noqdo wasiirro badan oo ku jira maayaro kii burcay kii Hargeysaan ka xusi kale ku jira marka xaq way u leeyihiin laakiin waxa ka muuqatay runtii dhoobo eri fara badan oo aan u malaynayn guddidaasi culhurtii ay fashil badan uu ku yimi Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.